بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوات ديك استيال برامج كي تدبات كي يسو مالي لان دولكاغا لغو هفا هركيسا لغو نصفا هالكاسا لغو حدانو كلايا ديك استيال برامج كي لسعوتان ريديو هرقيسا وحان كسو قادنا قدبات حيسا بدن ايه تدبات كاسي دعاي wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland engineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay maraxilka kala duwan ee ay soo martay dhibaatooyinka iyo sidoo kale shaqada ka taagan gobolka Sool waxaana uu ka warramay doorka iyo sidoo kale dadaalada xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay gelisay gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood sidii nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka loogu soo dabaali lahaa isagoo ka warramay gudidii uu kamid ahaa oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwanaa ee ay kala hadleen dhanka kalena ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland waxa uu ka warramay xabad joojinta ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqday isagoo oo sheegay in aanay xabad joojintaasi ka dhaqan gelin dhanka kooxaha nabadiidka ee markaas ku sugan magaalada Lascaanood ee 2022kii bishii December 26kii waxaa lagu dilay magaalada Lascaanood ee ilaahu naxariistay marxuun Hadraawi iyadoo mar walba looga gal lahaa ama laga doonayay in wax lagu yeeleeyo ama lagu laayo haldoorka reer Soomaaliland u dhashay gobolka Sool si ay Soomaaliland loogu wiiqo ama loogu dhibaateeyo iyadoo markaa ay bilaabmaysay diiwaangelintii doorashooyinka ninkaas markii la dilay oo dadkuna ku jiray diiwaangelintii December bilaabmaysay isteela atakeedii ayaa waxa dhacday markii la dilay in iyadoo loogu talagalay horumarka iyo diiwaangelinta gobolkaasi in lagu carqaladeeyo ayaa waxa dhacday dhimashadiisa kadib shaqaaqo badan iyo mudaharaad badan kadib ciidankii jamhuuriyadda Soomaaliland ba soo galay si ay shaqaaqada u damiyaan markay u damiyaan oo si aan loo yeelin ganacsiga iyo horumarka ka socda degmada inaan la dhibaateen horumarka iyo guryaha kadib dadkii bulshada ayaa dalbaday in ciidanka laga saaro dad badanna waa loo xiray markii loo xiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu go'aansaday dadka loo xiray shaqaaqadaas in la sii daayo gudiidna uu magacaabay oo uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa dhacday in gudidaasi in badan oo dadka bulshada gobolka Soola khaasatan ee Lascaanood ee la kulmeen oo gudida 33 ee qayb ka ahaayeen waxa dhacday waxa soo wada galay dhamaan garaadada u dhashay gobolka Sool iyagoo ku yimid arintan shaqaaqada Lascaanood ka dhacday mar walba waxa garab socday dad ka faa'iideysanaya dhibaatada shaqaaqada Lascaanood ka dhacday inay mar walba dhibaatada ballaariyaan garaadadii baa soo galay markay taariikhdu ahayd bishii 26-deedii halkii laga sugayay garaadada inay nabad iyo horumar iyo wada hadal waxay tabanayaan maadaama caadada Soomaaliland ay tahay in qof walba tabanaya ama qof walba wax sheeganaya uu wada hadal wixiisa ku dhameysto waxa dhacday in garaadadii bishii 6-deedii iyagoo go'aanadoodu ku dhawaaqaya in kooxo hubaysan oo kala aragtiyo duwan ay soo weeraraan xariihii ciidanka iyo goobahan ku sugnayn wasiiradu inay soo weeraraan oo isku dayaan inay waxyeeleeyaan dowladdu waxay isku dayday intaa kadib haddana inay iyadoo mar walba ciidanka qaranku uu difaac ku jiray oo ilaalinayay shacabkooga la khaldayo ee kooxaha kala aragtidii
أي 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 دوني أنا أيضا قرن كيسو يعني يسومالا دمانتي شعب كذا رسول خاصة رلاس عنود يسكدران أي واحد يسومالا أي مدحمينين يشبرد يسومالا مدن مصبي عبدي وقوع عن صدي إن طبعا كفبروري لابد أكون استحلا تكي إنه حب تشوتين بلا شروطة ومحب الله وحرين سلوت الصو تذكر رسول تعال كي وناك الله قبو إن إن حبيت شو شنو وكل لقوله واقع وجوددي ومدحينه دري قبل كسور جودي تكرر واقع إن تبعنا واحد عضي إن نسيب ضرر إسلام بعنتي حبيين كي لقوله واقع شو إحنا ما ذي تنبه إن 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 وير كي هتنا بلعبين كوحي كلا ركتي دوينا هتنا وده السعودي واحد عضي إن كويت وين كي فيبروري هتنا لبده كستعلاتك هتنا حبيت شو شنو كله أو يجو صاد البدين odayaasha dhanka in in la joojiyo haba joojintiba blaashuru daaban la sameeyay mar walba waxa mar walba jibinayo weerarka sida caado ka dhigtay kooxaha kala aragtida duwan hadana wada socda waxa dhacday dadaaladii badnayd ee xukuumadu sameeyay waxa ka dhashay salaadinta iyo dhaqanka iyo odayaasha anagu ku bogaadinayna halka xukuumad ahaan odayaasha dhaqanka ee Soomaaliland marka waxaan ugu baaqayaa garaadada mar walba een garaadadii soo Soomaaliya baa tihiin cid gooni uma tihiin cid gooni way doortaan laakiin uma doodan baa u tihiin madaxweynaha Soomaaliya dhan baa u tihiin nabadgelyo la idin ka raba dadkana u talisaan baa laga raba waxa la idin ka raba inaad ugu talisaan nabadgelyo inaad ugu talisaan wada noolaansho oo dadka walaalaha isku keentaan geesta kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Aateeye waxa uu ka warramayay weeraro ay maanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo qaadeen kooxaha nabadiidka ay ku sugan magaalada Lascaanood iyo sidoo kale ciidanka maamul goboleedka Puntland isagoo sheegay in ciidanka qaranku uu markasta heegan u yahay difaaca qarankooda isagoo sheegay in ay iska difaaceen kooxihii soo weeraray maanta maanta taariikhdu tahay 12 bishii labaad ku istaahil ataka kooxii kala aragtida duwanaa waxay mark soo weerareen ciidan xariyaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan qarankuna mar walba wuxuu heegan u yahay inuu iska difaaco oo difaaciisa uu ku joogo waana iska difaacin si wanaagsan oo iska difaacin kooxahaas guul iyo gabanimo u rajaynaya ciidan qaranka waxa soo raacdo kale in maanta ay Puntland ay doontay in ay soo weeraraan jiida hore ciidan qaranka ciidan qaranku aad buu iskaga difaacay waxaan leenahay Puntland iyo dhammaan toodba inay kaadsadaan oo dhibaatada iyo shaqo iyo fowdada iyo doocdocaynta ay wadaan inay joojiyaan gudahandigistiil barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa indir barnaamijkan xiga kulmi doono nabadgelyo Soomaaliland kamiyo